فونتي برامج كان اي بي اي جس بروجرام و اسنشال باكج اوفير سيرفيسز و بروجرام لوغو تلقالي سيدي لوغو يرين لها maternal mortality rate iyo caruurta labadaba inaka awdal ahaan hadii inako isku mid ah aynu hawshaas ku wada dhaqaaqno maadaama maayarada iyo shaqaalaha caafimaadka baan wada joogno ammaanta aasiya iyo cawil waan ka dhabayn karnaa hadii ay taasi dhici weydo ee nuqsaan yaroo dambe oo bar yaroo madowni naga hel ayay noqon doontaa runtii marka dhammaan shaqaalaha waxaan leh in hawshaasi labada cisho marka halkan aad ku eegtaan wixii qorshe aan ku dejino in sideeda aan ugu fulino innaka ujeedadeennu tahay bulshada sidii loo daryeeli lahaa gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka barnaamijkaasi isaga ah laba gobol buu ka soo socday inagoo gobolkii saddexaad baynu noqonaynaa inagoo awdal iyo selel ba isugu jira runtii waxaan rajaynayaa isla qorshaheenna oo aad maanka ugu haysan in sidii labadii gobole hore tijaabadaha aan ka bixi karno oo aynaan faysisba loo bilaabini hal mar gobolkeenna oo ku wada bilaabmi karo waayo shaqaale human resource maanta aan u baahannahay ma jirto hadda waxaa yaalla xafiiskayga 76 qof oo ama nursing degree ah ama midwifes ah ama ma ahayna community midwifekii hadda soo qalin jabiyey oo 20 qof ahaaya marka maadaama human resourcekii aada ugu guuda oo waiting listna aan 76 qof aan ka hadlayo in barnaamijkii horay hal mar uu nooga bilaabmi karo ayaan rajaynayaa oo qorsheynta aan u fadhino inay ka soo baxdo runtii intaa unbaan oran lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullah caafimaadku wuxuu ka mid yahay iyo waxbarashadu waa nolosha aasaaskeeda waa nolo kaabayaasha nolosha bani aadmiga haddaanu qofku caafimaad qabin waxba ma baran karo waxayla tahay maanta waxaa laynoo soo daadajiyey oo maamul daadajin lagu soo sameeyey qorshihii caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda somaliland ee mas-uulka ka ahayd ayaa ka gobol ahaan laynoo keenay qayb ka mid ah awalba caafimaadka iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa mas-uuliyaddiisana way joogeen mas-uuliyiintiisu way sugnaayeen laakiin waxaa la doonayaa waa qorshe gaara oo la doonayo isku wada xidhan oo horumarina oo la doonayo ilaa magaalo ilaa degmo ilaa tuulo in loo dhaadhiciyo gobolkan wuxuu kaga duwaya gobollada waa gobol degaana degan oo aan guurguurto ahayn gobollada qaarkood waa guurguurto laakiin gobolkani waa degaan runtii marka aan anigu markii labaad weeyaan ee baakajkan caafimaadka wada socdaa gobol ahaanay yimaado sanadkii hore gobolkii hore aan ka shaqaynayay ee togdheer 2012 ayaa lagu bilaabay gobolkii labaad buu ahaa runtii oo uu iigu yimid aan hawshan kaga qayb qaata kana waa kii labaad waa in nasiib wanaag waxaana nasiib wanaaga in khaladaadkii gobolladaas hore ee inaga horreeyey ay innaga faa'iido badan inoo noqonayso aynu ka duwannahay gobolladaa hore looga soo qabtay waayo waxaa jiraya had iyo jeer markaad wax fulinaysid wuxuu leeyahay challengekiisa iyo casabadihiisa iyo mashaakilkiisa kaa horumaraya oo dhan ayaa faa'iido kuu noqonaya inaad kuwa dambe aada ka dadaashid oo aad wax ka sii dhigatid oo ka hortegtid innaga runtii waa inoo faa'iido maanta oo faa'iido ay kuwaas aanay helin oo gaara baynu kaga faa'iidaysanaynaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aynu ka faa'iidaysano oo si wada jir uga faa'iidaysano aqoontii maanta halkan waa tafadhida raggii dee caafimaadka ku shaqo lahaa ee gobolku cidi kama maqna ama madaxa ahaadeen ama dhakhtaradii ku shaqaynaya ahaadeen jaamacadii ahaadeen kuul ka dhigaayay waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in aynu kaga faa'iidaysano
مشروع على فائدة بدن بولية هاي وحكروا أو أن فيليا إن أي تهاي أنا أهاي إن مشروع الشركين لكن إن جا لفتون إن إنه مسؤولية دي إن سارم طوال إنه كذا قريب قادمين دقمين كمشروع عن وكفرعي إبورة ما يبوه الرئيس إبكى أكمل كتاعي إدلي كمل نقوله يسوع المشروع على الأرض عاد عليه وحلاقة دولية contributions قولي قار كهاي يا لفتون إن الجيليا مشروع ويبدو يرقروا به وأنا نقص ورم وزارة دي أمباكيتي هي هاي أديه جوينت كوكو أها مشروعا ودي إمامولاي أيا ودا إن قال لي الدنيا بسم الله على ديس الدورو إن أنا كقايب قادم أما أن حوك كقايب قادم أما أن بي كقايب قادم أما أن دقارة كقايب قادم أما أن وقايب وحلقة الدنيا كونتربيوشن سكيل ومن الله كما مرمانا ولا دونا إن نقولين لفتين مركا كنتي أمام بدر أو جارة أو كنتي أنا لين هاي أيام الناس وشيري أما أنت لفتين وإنا نقطة مدي نقدح موقطة وأنا نكون مدي عرب كل جيري أما أف كل جيري لكن موقطة مدبعة تحسنا واحد مو شيء سيدا أنا مشروع على لفتين وقايب قاعدة أنا أمامله أول كلمة أنا قبلك هي دقمينك دمان وده قاسينه وغرفة إيريسنه وعن رجين يا إلا هاي أن كل شرحات ديسة إيو وراح ديسة وحالة أقاسمها قود إيو وزارة وكل إنو شرح دونا وحان سيانو إنتا وحان وجه إذا قوبا باهان قبل كنو وانو غاي مالها وقبل كغوه ريو كنتي قيبا وكغوه ريو يا عم كفارنا بكمتاي عافمات وحبر الشرع يا عافمات وكوكو ريابان وانا سادرت النجا كوكو رنتين وكوكو رين وين موقار ان كوكد ونانو هيرجلنت مشروع عني هي سيدا اين اين وقفا ايدي سنة اي النجا دح موقتا ان كوكو رين واحد دوني انا ممكن مهض بلارنو سوشيديو دمان بشرك صغير بشي سواء شيء بعض عافمات كان إنه يجي سدوا كل واحد دوني أنا نكسر قوية برصاب عبدو عير وهمتي إسنا وشيء سبتر فربضاني توقع بتشوي دان يرد مير سليمان حسن حادي وإسنا دور كده دان يرد في فرعون دي وشيء مشروع جي بي جي بي ده كنت أرمى سيرفس كا كلا كده سنة دين وتعافمات دين وتوه برشوا أنا وعافمات كده كنت سدوا كلام وحن سدوها قبل كا وإثناء أدي أدي في فرعون فربنا أنتي أدي أنه واحد الله أدو ذا قبل كمل كنا بس صدق كنا قيمة أدي أدي هذا قبل كي بحاله إنسان قبل كي بهي هذا غن نص بيا وتي وتحسنا أنا أدو ما هنا غن مدام وحطي يو نسيو أقسمين شو واحدة يعني قيس كا يو قرشين تا وزارة عافمات كا ما ضحى كلا بدون هيدها عقل حاجي كورة يونس الكسع ده يو آسيا عثمان أو يبنى رمتي برقام كان مركي كبرضة كالقف لني لا يمكن تبتشوه أو ما تنو نص على سدي أي إنه رقي بس الله هاي إنه نو داك الهاي سأي إنه برقام كان ونقول لها برقام تام يوت بدن كلا إن شاء الله هدي الكسر يبقى ده برقام كان واحد شري برقام فر بدن أو SRS كم بتهاي كيها إكسيرلس تشايل برقام كم بتهاي وكسر عني قبل أو رمتي يربيجين أي دقيقة فنجليه kaso runtii programkaas uu ahaa program aad u qiimo badan laakiin kan EPHS ka ama essential health package for services ka ama programka xirmooyinka caafimaadka waa package soo xiran oo dhameystiran marka dad xogaa yar tul maro inkastoo aan jeclahay in station ka iyo aan la gudagelin doono aan jeclahay in yar tul maro wuxuu ka kooban yahay weeyaan isweydiinta u horeysa dadka la yiraahdo wuxuu ka kooban yahay afar level of service provision afar level of service provision ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay 10 qaybada caafimaadka kala duwan oo aan u yeelno cadi noqoto ee sharci doono iyo lix management components iyo ah support key lagu talagalay waayo fulinta caafimaad waxa baan tahay support key base key iyo management system key iyo financial key lagu samayn karo inta aan service kala bixin marka ugu horeyn afarta level service aan doonayna inaan wax weeye inaan health post key aan eegno
gobolka imse health post bay leeyahay sidee u shaqeeyaan sidee maxaa loo baahan yahay tuulooyinka kale faraha badan milay ma loo baahan yahay service population ma jooga ma loo baahan yahay health post la korsado ma loo baahan yahay maxay tahay health post in supply gee dadka ka shaqeyn lahaa la helo waxa kale ku xiga level kooda waxa weeye health centers oo ah MCH levels oo idan u baahan yahay MCH runtii sidee sheegeen caawiyo iyo Nirvana Asia waxa MCH-yada gobolka ku jira kuwa ugu nadaafada iyo runtii ugu horeeya xagga markaan eegno qiimeynta lagu sameeyey taasna ay tahay dee waxa idinku na sustain of kasbateen oo aan isleenahay inay noqon doonto model la isticmaali doono oo aan isleenahay dadajee insha allah waxa ku xigi doona referral health services waxa loo baahan yahay sidii loo gaadhi lahaa oo loo tayayn lahaa waxa loo baahan yahay gawaadhidii gaadiidkii transportation loo baahan yahay ambulance-di baa loo baahan yahay in dadkii hooyooyinkii maadaama programku focus ku yahay hooyooyinka dhalay waxa loo baahan yahay gawaadhidii iyo referral points-ki lagu shaqeyn lahaa qaybta afraad waxa weeye four levels kina ka duwan qaybta afraad waxa weeye waa hospitals kina waa ay goobihii caafimaad xarumihii qaybaha inkastoo ku sayo programkan hooyooyinkii dhalaanka bal in hospitals kina la hagaajiyo oo hospitals kina la siiyo tayooyinka ay u baahan yihiin marka taas waxa weeye afartii level aan ogeyn service professional ama service laga sameeyay tobanka program muxuu yahay markaa baas weydiinta tobanka program waxaa ka mid ah in la caawiyo hooyooyinka oo ah maternal reproduction immunity oo hooyooyinkii umulayay iyo ay helaan environment-kii iyo bii'adii ay ku dhalayeen in la helo medication-kii iyo dadkii ka dhalan lahaa in la helo caruurtii iyo caruurtii dhiciska ahaa iyo sidii loo daryeeli lahaa oo noqonaysa mental care units-kii loo baahnaa iyo dhammaan dadkii xirfadda lahaa child health oo iyaguna muhiima nafaqayntii iyo kobcintii childka oo iyaduna muhiim ah meelo badan waxaa ka jira maadaama ay social economics-ka ama dhaqdhaqaalaha social dhaqdhaqaalaha aanu usa u ogolaanayn meelo badan in ay caruurta runtii ay nafaqo ay ku timaado taasoo markaa iyadoo aan doonayna inaan programkan labaad aan kaga hortagno ka saddexaad waxa weeye communicable diseases sida cudurrada kala duwan surveillance-kood bal eegitaankoodi heerku marayo heer gobol iyo heer degmo surveillance-kii markaa weye waxay noo ogolaanaysaa in macluumaadka joogsada ah inay noo ogolaato inaan ogaano heerarka u kala duwan ee caafimaadku marayo hadday noqoto GPs-ka hadday noqoto cudurrada kale la kala qaadi karayo insha allah first aid waa muhim first aid waxa weye caafimaadka degdega hortaga first aid waa ugu horeyn marka qofka dhaawac soo gaaro sidii qofka dhaawaca mataqaanaa loo daweyn lahaa oo emergency-kii iyo qaybaha kala duwan loo heli lahaa oo bandage-kii iyo surgical loo heli lahaa iyadoo weyaan qaybta shanaad waxa weye sidii aanu treatment-kii loo heli lahaa daweynkii iyo habkii lagu daweyn lahaa dadka markay dhaawac soo gaaray iyo markii ay ku timaado qaybta lixaad cudurka HIV iyo ama sexual transmitted diseases-ka ama cudurada kale kala duwan ee la kala qaado ee galmada lagu kala qaado iyaduna sidii aanu u koobahayn ama aan u yarayn lahayn hoos u dhig lahayn aanu la dagaalami lahayn sidoo kalena aan hooyooyinka uwar kale iyo dhammaan caruurta aan u badbaadin lahayn iyo taasina ka kooban tahay toddobaad waa management of chronic diseases cudurro jadeecaawinka misalada iyo dhammaan cudurada kala duwan isbarsidia looga hortegi lahaa loona manage karayn lahaa si aan u fidin deegaanada kale u kala fidin